gudoomiyaha gobolka maroodijee cabdilaahi jibriil gaaxun uga yaa ka hadlay dad saaka mudaharaadayay oo ka cabanayay gudoomiyaha degmada macalin haruun gaar ahaan kaamka istanbul oo ay sheegeen in lacaga been abuura ka urursaday sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu sheegay ninkaasoo magiciisa la yidhaahdo maxamuud walqiye inuu lacaga been abuura ka urursaday isagoona gudoomiyuhu sheegay in ninkaasigu haatan u xidhan yahay inuu dadkaasi dan yartaa ka urursaday gudoomiyaha oo ka hadlayana waxa uu yidhi أحمد خالد فرح، أريال تيفي، هرقيزة.